كلنتو عن رئيسيه لهالكني وقوب جوجا في موحد كسر وطن برامج كمصرحة في دنمو وهبين لما تلاذا أطاريق درا يكون بيغن تهي أفر تميش أكتوبر ربضو كن لحي طبان كبرامج كوحاسو صاري عبدو محمد إبراهيم وحيد اللي سعودسيني يعني قوها ويس حسن محمد قضو بضاتكو مغلدون تان لوحا كاميدا دارشاد عسين نداما او دقن او امني او كل يهان يهي او ان قشقشات يرهين هذي اي كود دعضو كرامدي يقدرين تي ان لهيني او دم او شعب اهان يقارن اهان ايام حواي تاس نوبسو نغنش ومدحونها صوماليا حسن شيخ محمود ومجالة بيلبا كولا كولا من غيبها كل الدور اي بلشدة مجالة اسيائية وقوم باقي شعبك ان ايضا مضايك لشقيان حقيقين تأمانك goobaha lagu qabanayo doorashooyinka barnaamijka aad ku maqli doontaan qodobada sidoo kale masraxa goob jooga FM waxa ka mid ah qasaaraha meesha ka dhacay ilaa 4 qof oo waaye oo ku jira qofkii gaariga watay iyo qof goomista oo markaas gaariga lug ka arriyeenay gaariga qaraxa ka dhacay wa 4 qof oo ku dhaawacantay qarax gaari oo baanta ka dhacay magaalada Muqdisho faafaynta barnaamijka inay ku wixiya qodobada sidoo kale waxa ka mid ah ciidamada amniga magaalada Kismaayo gawaari ay wateen ay ku jeereen dad shacab ah halkaasina 2 qof oo ay ku dileen kuwa kale ay ku dhaawacmeen barnaamijka ay ku maqli doontaan sidoo kale waxa ay howlgalka amniga lagu sugayo oo laga bilaabay goobaha lagu diyaar garoobayo inay ku qabsoomaan doorashooyinka dadban ee 2016 deegaanka Puntland maamulka degmada Kaxdana waxa uu ka hadlay rag la sheegay inay dhac u geysanayay dadka deegaanka oo waliba baabuurtan ay qaadanayeen iyo dalka Koonfur Afrika waxa gacanta isu loo tagay booliska rabshadaha la dagaalama iyo arday wax ka barata jaamacadda Witwatersrand University oo laama kala duwan kulan magaalooyin dalkaasi Koonfur Afrika ee ku yaala iyo sarkaal sare oo Kenyaati ah oo si kama ah ama qalada saaxiibkii uu toogtay qodobadaas iyo waxyaabaha nagu soo kordha u diyaar garoobay